madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa waxa uu xilka qaadista ugu horeeyay ku sameeyay guddoomiyaha gobolka hiiraan warkan waxaa jawhar nooga soo dirtay wariyaheena xaawladan daa'uud digreeta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu xilka qaadista ku sameeyay guddoomiyihii hore ee gobolka hiiraan waxana uu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka hiiraan sidoo kale digreetadan ayaa waxa lagu magacaabay agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyadoona xilka laga qaaday agaasimihii hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle Kreeto oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo soo saaray wareegto waa wareegtadii guddoomiyaha gobolka hiiraan lagu magacaabo xalayto midne waa mid agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle lagu magacaabay agaasimihii horena xilka looga qaaday wareegtada waxaan horumarinayaa guddoomiyaha gobolka hiiraan lagu magacaabay wareegto madaxweyne ujeedo magacaabis guddoomiyaha gobolka hiiraan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle markuu la tashaday guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle markuu tixgeliyey talada ay soo jeediyeen duubabka dhaqanka ee gobolka hiiraan ama guud ahaan duubabka dhaqanka ee Hirshabeelle wuxuu xeeriyey kow waxaa xilkii guddoomiyaha gobolka hiiraan laga qaaday mudane cumar aadan deeqo cumar baadiyow labo waxaa xilkii guddoomiyaha gobolka hiiraan loo magacaabay mudane cali jeyte cismaan saddex xeerkan wuxuu dhaqangelayaa markuu madaxweynuhu saxiix wuuna saxiixay madaxweynaha waxaan gudbaynaa wareegtada labaad oo ah wareegtadii lagu magacaabay agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle agaasimihii horena xilka looga qaaday wareegto madaxweyne ujeedo magacaabis agaasimaha guud ee madaxtooyada Hirshabeelle madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle markuu tixgeliyey baahida loo qabo dardargelinta howlaha madaxtooyada wuxuu xeeriyey kow waxaa xilka agaasimaha madaxtooyada laga qaaday ambasador cabdiqaadir cabdulle xooshow laba waxaa xilka agaasimaha madaxtooyada loo magacaabay mudane maxamed maxamuud ibraahim goodir saddex xeerkan wuxuu dhaqangelayaa markuu madaxweynuhu saxiixay waana saxiixay labada wareegta taariikhdoodana waa 19kii bisha sebtembar ama bisha 2017 shaqadii ugu horreysay uu qabtay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa noqonaysa xilka qaadis iyo xil magacaabis xaawladan daawud nuur raadiyaha iyo telefishinka SBC Jawhar.